iyadoo maxkamadda cadaaladda adduunka warsaxaafadeed ay soo saartay 26-ka bishan juun ay ku sheegtay in bisha sebtembar dib loo bilaabayo dhageysiga dacwadda badda soomaaliya iyo kenya. soomaaliya ayaa doonaysa xadaynta cabirka qalfoofta qaaradda ee badweynta kaxiga fogaan ka durugsan 200 oo mayl badeed u dhiganta 307 kilomitir ee ka baxsan biyaha soomaaliya. qareenna u dhashay dalka kenya ayaa waxa ay maxkamadda sare ka dalbanayaan in laga laabto dacwadda soomaaliya iyo kenya u dhexaysa. urur ay ku midaysan yihiin qareennada dalka kenya ayaa waxa ay gal dacwadeed u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka kenya si loogu laabto dacwadda kiisaskaas. waxa kale oo ay fariintooda gaarsiiyeen wasaaradda arrimaha dibadda kenya iyo xeer ilaalinta guud ee dalkaas kenya si arrintan looga laabto, balse soomaaliya ayaa qadiyaddan ka taagan meel fog. xildhibaan zakariya xaaji maxamuud cabdi oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya ayaa sheegay in dacwadda soomaaliya iyo kenya ee arrinta badda ku aadan in aysan soomaaliya marna ka gorgortami doonin. kenya keligeed hawsha ma wado, waa lala wadaa. 2008 anoo london jooga meel maraya baa nin ii yaray, wuxuu yidhi niyow halkan oo ah xaruntii commonwealth paul mall jid la yidhaahdo waxaa lagaga hadlahayaa baddiini. ninkuna nin soomaaliya laakiin tanzania ku dhasho, reer tanzania wey. waa galay meeshii baan dhacdays ku galay. muxuu ahaa, waxaan arkay guddi fadhiya oo baddii soomaaliya ka hadlahaya. guddigaasi waxay ahaayeen guddi dowladaha commonwealth-ka la yidhaahdo ama barwaaqa soranka soomaaliga lagu yidhaahdo oo khubara ah oo kenya la talinahaya. norwayna meesha waa fadhiday. intaasi waxay ka hadlahayeen sidii badda soomaaliya iyo hantida soomaaliya iyo batroolka iyo gaaska soomaaliya ay kenya ugu qaabayn lahaayeen inay qaadato. waxaan kuu sheegahayaa, dadka soomaaliyeedna u sheegahayaa, ciddii aan ogeyn muddo 30 baa safaaradaha dowladda kenya adduunka u jooga iyo dowladdan kale oo hadda nimanka tirada ay guburay waxay ka dhaadhicinayeen caalamka dadka soomaalida ahi, dad reer baadiye ah oo aan isxukumi karin weye, ayaguna khatar bay isku yihiin, gobolkana khatar bay ku yihiin, meel muhimna waa ku yaaliin oo caalamka muhim u ahoo adduunkana khatar bay ku yihiin. nabadgelyada adduunka iyo marinka muxuu ahaa biyaha oo muhimka ah oo isku xira qaaradaha ugu waaweyn adduunka oo muxuu ahaa ugu dad badan. arrintaas waa la galay, si fiican baa loo galay. haddeer waxaa la ii sheegay muxuu ahaa in safaaradaha kenya iyo ethoobiya oo ingiriiska iyo maraykanka jooga ay usoo direen waxa la yidhaahaa stress call wasaaradahooda arrimaha dowladda, labadooda wasaarado. stress call waa maxay? yacni waa arrin degdeg ah oo bala ka dhacday oo maaragtay dalka khatar gelinaysa. soomaaliya ciidan la yidhaaha haddana baa loo tababarayaa oo 2 brigade ah, khatar baan ku jiraa, ha la tashado, ha laysu yimaado. yacni halkaasay marayaan. wax marka horta anagu waxaa la yidhaahdaa ninkii cubka u keena cirbaa lagu keenaa. anagu sidaadaba negotiation iyo wadahadal ka geli mayno. waxaan leenahay wax horo aan leenahayna kenya waa haysata, welina waa haysataa. dhulka soomaaliya kenya ay ka haysato waa dhulka ay sheegato barkiis weye, intuu badkiisu leegyahay, laga soo bilaabo from garissa, siyelo laga soo bilaabo ilaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa mandera. cabdiwaxiid cabdullaahi daahir, dalsan tv, muqdisho.